Assalaamu calaykum soo dhowow daawade waxaan rajeynayaa in waqti wacan aad ku jirto. magacaygu waa Sataar. kusoo dhowow sharaxaada filimkeena maanta kaaw lagu magacaabo Castle Files. waana filim action oo kasoo baxay cariga iyo Amerika. filimku waxa uu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Mike. waa feeryahan hore oo aad u jeclaa feerka. waxa uu soo aadayaa hoolka dagaalka ama goobta feerka. waxa uu u imaanayaa maamulihiisa ama maamulaha goobta kaa oo lagu magacaabo Vincent. waxa uu weydiisanayaa inuu u balameeyo ciyaar, laakiin Vincent uu ka diidayaa maadaama Mike saddexdii ciyaar u dambeysay laga badiyay. sidoo kalena maalmihii u dambeeyay uusan aad uga fiicnayn dhanka tababarka iyo xeeladaha feerkaba, daaduna ay ku sii socoto. sidoo kalena dhaawac uu ka qabo dhanka garabka, taas darteeda aysan bajirin fursad qof noocan oo kale loogu fasaxo ciyaar. laakiin Mike waxa uu isku dayayaa inuu ku qanciyo milkiilihiisa inuu ugu yaraan xitaa hal ciyaar fursad u siiyo. haddii uu ku guuldareystana uu ka tagi doono goobta ama xarunta oo dhan. haddii uu guulaystana dabcan cagsigeeda. Vincent wuu aqbalayaa codsigii Mike wuxuuna u balaminayaa feeryahan kale. waxaa bilaabmay dagaalka. Mike waxa uu isku dayayaa in fursadiisa uu ka faa'iideysto, laakiin ma ahayn mid si aad u awooday inuu iska difaaco ama uu iska qabto laadadka ama feerka ciyaaryahanka kale, taasoo ugu dambeyn keentay in lagu guuleysto. sidii ballanta ahaydna Mike waa uu kasoo tagay goobtii. subaxii xiga waxa uu go'aansanayaa inuu ka tago magaalada oo idil kana fogaado si uu u gaaro magaalo kale oo lagu magacaabo Birmingham. markii uu imaado Birmingham, ugu horreynba waxa uu aadayaa goob xafiis ah oo laga diiwaangeliyo shaqaalayaasha. waxa uu iska diiwaangelinayaa goobta, kadibna waxaa lagu dalayaa koox shaqaale ah oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dhismaha isbitaal lagu magacaabo Castle House. markii la diiwaangeliyay kadib waxa uu soo aadayaa goobtii shaqada. waxa uu ka mid noqonayaa koox shaqaale ah kuwaas oo loogu talagalay inay dudumiyaan dhulkana la simaan dhismaha isbitaalka. intaa kadib muuqaalku markaan waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Erikson. waxa uu waardiye ka yahay xabsi ka mid ah xabsiyada ku yaala Birmingham, balse gabadhiisa uu dhalay waxaa ku dhacay xanuunka kansarka, waxayna la jiiftaa muddo. markii uu yimaado guriga waxa uu arkayaa dhakhtaradii dabiibi jirtay gabadhiisa. waxay u sheegaysaa inay tahay markeedii ugu dambeysay oo ay daaweyso gabadhiisa maadaama uusan siinin lacagteedii ay ku shaqayn jirtay muddo bilooyin ah. laakiin waxa uu u sheegayaa inay u dulqaadato maalmo un lacag amaahna uu ka sugayo mid ka mid ah shirkadaha bixiya lacagaha amaahda. inta uusan dhammaysanba hadalka waxaa qadka usoo galaya mid ka mid ah shirkadihii bixinaya amaahda. waxa uu soo baxayaa banaanka. waxay u sheegayaan in lacagta ay amaahinayaan ay tahay keliya $50,000, balse isagu waxa uu sheegayaa inaysan arrintaa macquul ahayn. lacagta gabadha qaliinkiisa ku baxaysana ay tahay ku dhowaad $400,000, taasi oo la micno ah in $50,000 aysan waxba u taraynin. wuxuuna u sheegayaa ugu dambeyn in xal uu imaan doono. intaa kadibna waxa uu soo aadayaa dhankii shaqada ama jeelkii. Erikson markii uu soo galo gudaha xabsiga waxa uu arkayaa maxbuus cusub oo jeelka la keenay, waxaana lagu magacaabaa Dandu. waxaa lagu xiray qol keligiisa ah maadaama uu yahay gang kana shaqeeyo daroogada. intaa kadib Dandu markaan waxa uu imaanayaa mid ka mid ah maxaabiistii ku xirneyd xabsiga, laakiin hore ay isku yaqaaneen. waxa uu weydiinayaa halkii uu geeyey lacagtii iyo daroogadii uu ka soo xaday Damian Glass, kaas oo labadooduba ay wada shaqayn jireen ama u ahaa hogaamiyahooda. Dandu waa uu diidayaa inuu sheego, waxaana dhex maraya labadooda dagaal, taasi oo keentay in markii dambe Dandu dhabarka midi looga dhufto. isla markiiba waxaa loola cararayaa isbitaalkii ku dhex yaalay jeelka si loogu dabiibo halka. kadibna waxa uu imaanaya Erikson si uu u weydiiyo su'aalo, laakiin Dandu waxa uu Erikson ka codsanayaa in marka horeba laga soo saaro qolka lagu xiray keligii, lacagna uu qaato si xanuunka gabadhiisa ugu daaweeyo. balse Erikson oo aad uga carooday hadalka uu garaacaya, kadibna waxa uu ku soo celinayaa jeelka. isla habeenkii Erikson waxa uu haddana ku soo laabanayaa Dandu isaga oo rabo markaan in si degan uu ula hadlo. markii ay xabaar sheekaysteen, Dandu markaan waxa uu ugu waramayaa xaqiiqda, wuxuuna u sheegayaa wax walbo. wuxuu kale u sheegayaa in lacag iyo badeeco ama daroogo uu ka soo xaday hogaamiyihiisa, kadibna uu ku beeciyay kuna gaday magaaladan, isagoo u sheegay inuu ka faa'iiday ku dhowaad $3 milyan, laakiin hadda uu xabsi kaga jiro aysanna waxba u taraynin. Erikson waxa uu hal mar weydiinayaa halka ay taalo lacagta. wuxuu u sheegayaa goobtii ay taalay oo ah isbitaalka Castle House ka uu mar dhow la dudumin doono. Erikson waxa uu kasoo furayaa qolkii uu ku jiray keligii, wuxuuna soo dhexgelinayaa maxaabiista kale. isla xilligaana ninkii ay isdagaaleen Dandu waxa uu mid ka mid ah waardiyaashii xabsiga u sheegay in Erikson iyo Dandu ay ka dhexaysa markaan wada shaqayn iyo isku dhawaasho. kadibna waxa uu wacayaa walaalkiisa oo lagu magacaabo Dekin. waxa uu sheegayaa inuu ilaaliyo indhahana uu ku badiyo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo Erikson. intaa kadibna Erikson markaan waxa uu imaanayaa gabadhiisa. waxa uu sheegayaa in caawa uu shaqada kusoo daahi doono uuna u wici doono saaxiibteed si ay ula sii joogto habeenka. waxa uu isku diyaarinayaa goobtii lacagta ay taalay. isla xilligaana muuqaalka waxaan ku aragnaa Mike oo shaqada iska baranayaan mid ka mid ah shaqaalihii. isaga oo shaqada ku jira waxa uu si kama u furayaa qaanad. waxa uu arkayaa 3 boorso oo ay lacag ka buuxaan. isla markiiba waxa uu ku celinayaa meeshii si aan loo sii arag. kadibna waxa uu iska sii galayaa hooshiisa. intaa kadib markii uu soo dhameeyo shaqada waxa uu ka fikirayaa sidii uu kusoo qaadan lahaa lacagta iyo boorsooyinkaba. goobtan uu uga bixi lahaa si ammaan ah. markii la gaaray xilligii bixitaanka, Mike iyo saaxiibkii oo u socda dhinaca hoose waxa uu Mike saaxiibkiisa u sheegayaa in meeshii ay ka shaqaynayeen uu kusoo iloobo alaab uuna sii sugo inta uu ka soo qaadanayo alaabtiisa. intii uu sii fulayay dabaqa oo u sii socday goobta waxaa imaanaya Erikson, waxaana uu soo galayaa gudaha isbitaalka, halka sidoo kale wax yar kadibna ay imaanayaan kooxdii maafiyada ahayd oo uu
watay Dekin. ugu horeyn waxay dilayaan waardiyaashii joogay irida hore si ay gudaha u soo galaan. waaba 3 koox oo aan iska warqabin balse kuwooda midoobay si ay u qaadan lahaayeen boorsooyinkaas lacagta ah. intaa kadib Mike waxa uu imaanayaa meeshii ay taalay lacagta ama qaanadii. waxa uu soo qaadanayaa boorsooyinkii kadibna waxa uu soo aadayaa dabaqa koowaad. intii uu soo socday waxay is arkayaan Eriksen, yacni way iska hor imaanayaan balse ma arkayo way kala leexanayaan. intaa kadib Mike haddana waxa uu arkayaa dad kale oo soo fuulaya dabaqa. waxa uu isku qarinayaa meel. isla xilligaana Eriksen isaguna waxa uu isku qarinayaa isla meeshii Mike uu saarnaa, taasi oo keentay in Mike uu arko balse isaguna uu iska sii qariyo. waxyar kadibna Mike saaxiibkiisii Diaz waxa uu ku soo laabanayaa gudaha isbitaalka isagoo u raadinayay saaxiibkii oo aad uga soo daahay. laakiin waxaa qabanaya kooxdii maafiyada Dekin oo irida joogtay. kadibna waxay weydiinayaan halka uu socday iyo waxa uu yahay balse waxa uu sheegaya inuusan waxba ogeyn. intaa kadibna way dilayaan. dhawaaqa rasaasta waxay keentay inuu ku soo jeesto Mike. markii uu arkay in qofka la dilay uu yahay saaxiibkiisii Diaz waxa uu qeylinayaa si aada, taasi oo sababtay in Dekin uu arko. isla markiiba Dekin waxa uu saaxiibadiisa ku amriyaa inay dabaqa ka soo fuulaan dhinac walba. dhinaca kale Mike uu soo aaday dabaqa labaad. waxa ka hor imaanaya 2 nin. markii uu dilo midkii koowaad rabana inuu dilo kan kale waxa gadaal kaga imaanaysa Dekin xaaskiisa. isla xilligaana waxay u sheegaysaa Dekin ayadoo kula hadlaysa xiriiryahooda. laakiin Mike markii uu maqlo hadalkeeda waxa uu bilaabayaa inuu dilo labadoodaba. kadibna waxa uu ka soo baxayaa duleel yar balse waxaa qabanaya Eriksen oo isaguna ka dhuumanayay Dekin kaasoo jooga meel u dhow agtooda. intaa kadibna labadooda waxaa dhexmaraya dagaal. iyaga oo isdagaalayana waxaa kusoo baxaya mid ka mid ah raggii la socday Dekin. labadooduba waxay kusoo boodayaan ninka kadibna waxay soo fuulayaan qaybtii kore balse markii ay yimaadaan dabaqii ku xigay waxaa labada dhinacba kaga soo baxaya 2 nin. Mike waxa uu soo qaadanayaa tubooyinka biyaha taa oo loogu talgalay dibdamiska degdega ah. waxa uu ka soo boodayaa daaqadii. isla markiiba waxaa arkaya Dekin oo hoos taagnaa. waxa uu ku soo ridayaa xabad balse Mike waxa uu isku soo dhex tuurayaa daaqada dabaqii ka hooseeyay. balse waxaa haddana meesha jooga xaaskii Dekin. waxay rabtaa inay disho balse isaga oo iska difaacaya waxaa imaanaya Eriksen. waxa uu ku soo tuurayaa alwaax xoog badan taasi oo keentay inay ku sigato inay dabaqa ka dhacdo balse waxay ka laalaasamaysaa daaqada. isla xilligaana Dekin oo dhulka jooga waxa uu mooday qofka laalaasama inuu yahay Mike. waxa uu ku soo tuurayaa xabado balse nasiib xumo waxa aad marka hore inuu ka fiirsado waxa dhulka ku soo dhacaysa xaaskiisa. Dekin waxa uu dareemayaa xanuun waxa uu caroonayaa si aad ah. waxa uu go'aan ku gaarayaa inuusan goobta ka soo bixi doonin ilaa uu dilo Mike iyo Eriksen. intaa kadibna Eriksen waxa uu gacanta ka xirayaa Mike dhaawac soo gaaray dartii. kadibna Mike waxa uu la dagaalamayaa 2 ka mid ah raggii Dekin. intaa kadibna waxa uu Eriksen ku qabanayaa biskoolada wuxuuna weydiinayaa sababtii uu yimid halkan. waxay taasi keentay in Eriksen uu xaqiiqda u sheego lacagtan uu aad ugu baahan yahay si uu ugu daaweeyo gabadhiisa. Mike waxa uu keenayaa goobtii uu dhigay boorsooyinka kadibna waxa uu siinayaa hal boorso. waxay u soo dhaadhacayaan qaybta hoose si ay ula baxaan lacagta. waxyar un kadibna waxa isbitaalkii imaanaya koox wariyaal ah, shaqaalihii iyo injineeradiiba si dhismaha ay u dumiyaan 15 daqiiqo kadib. Eriksen waxa uu Mike u sheegayaa inay ka baxaan xariga ama tubooyinka ay soo maraan fiilooyinka korontada balse intay u socdeen waxay arkayaan qayb ka mid ah kooxdii maafiyada ah ee Dekin. intaa kadibna Eriksen waxa uu mar kale u sheegayaa inuu yaqaano wado kale ay ka baxaan balse Mike uu ka diidayaa wuxuuna u sheegayaa in isaga uu sii baxo lana baxsado boorsadiisa isaguna uu la sii dagaalami doono kooxda. intaa kadib Mike markii uu dilo kooxdii rabana inuu ka baxo meesha waxaa xabad ku furaya Dekin taasi oo keentay in Mike uu meel ku gambado. waqtigii dudumintana waxaa ka haray kaliya 4 daqiiqo waana jaaniska kaliya ay haystaan haddii ay rabaan inay meesha ka badbaadaan. intaa kadibna Mike waxa uu daadinayaa qayb ka mid ah lacagtii ku jirtay boorsooyinka si uu ugu siiro Dekin una soo aaday dhinaciisa. xoogaa kadibna waxaa dhexmaraya dagaal. Dekin waxa uu Mike ka dilayaa garabkii uu ka xanuunsanayay taasi oo keentay in Mike markii horeba uu awoodi waayay inuu iska celiyo balse isma dhiibin. waxa uu helay jaanis yar taasi oo keentay in mar kale uu la dagaalamo Dekin isagoo adeegsanaya hal gacan kaliya. dhinaca kale odaygii Eriksen ahaa waxa uu soo qaadanayaa gaarigii ay wateen kooxdii Dekin si uu uga baxsado meesha. laakiin waxa uu arkayaa in Mike uu meesha ku warwareeganayo una garan la'yahay halkii uu ka bixi lahaa. waqtiguna waxaa ka haray kaliya wax ka yar 1 daqiiqo. muddo kadibna waxaa dhulka la simayaa dhismihii ka hor inta uusan Mike ku boodin gaarigii uu soo qaaday Eriksen. ugu dambeynna waxay ka soo baxsanayaan goobta si ammaan ah. muddo kadibna Mike waxa uu qayb ka mid ah lacagtii geenayaa gurigii saaxiibkiisii Diaz si uu la qaybsado qoyska xanuunka soo gaaray. haddii aad ka sarmarto shalay meeshii aad taagneed ha iloowin kuwa kuu damqan jiray garabkaagana taagnaa. intaa kadibna odaygii Eriksen ahaa isaguna waxa uu lacagta ku daaweynayaa gabadhiisii. ugu dambeynna filimku waxa uu soo dhamaanayaa odaygii Eriksen ahaa oo ku soo laabanaya shaqadiisii yacni jeelkii. noloshu haddii irado badan iska kaa soo xiraan ha iloowin in irid kale ay kugu furmi doonto. kaliya muuji dhabar adeeg iyo adkeysi. waa xigmadda iyo qisada ku hoos duugan filimka maanta. ugu dambeyn waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad wax ka faa'iiday. saaxiib waqtigu ha kuu wacnaado.